qofnaha u ogolaan noloshaada in ay xadkooda adiga ku saaraan, inay xadkooda adiga kugu sharciyeeyaan. Bini'aadamku isku mid maahan, qofba fikrad iyo ra'yi iyo himmad kale oo gooni u leeyahay. Qofba meel sare tiigsanaya, meel sare oo fogna wax ka arka. Qofna meel hoose waa geed mira laga guranayo noloshu. Qaybta hoose dad baa taagan, meeshaasay iyagu door bideen inay noloshooda ka gurtaan. Waa inta badan meelaha hoose ee aan leeyahay way sokeeyaan, waa inta badan meelaha caadiga, meelaha qofku uu ammaanka ku dareemayo oo uusan innaba wax cabsiya dareemayn. Waa meesha macquulka oo bini'aadamka 99.9% la fudud. Waa meesha qof kastaba uu iska yeeli karo ay sahlan tahay. Haddaba marka qofku uu xad gooniya isagu leeyahay, isagana naftiisu aysan qaban karin waxa adigu aad tiigsanaysid, maxaa yeelay saaxiibka ama saaxiibtaa waxaa haddaynan qaban karin ama aysan gaari karin, taa micnaheedu kama dhigna adigu inaadan gaari karin. Ha isku cabbirin iyagu meeshay joogaan. Isku dharka, dharka isku saays xataa kama xirataan qofkan aad fikraddaada ku cabbiraysid. Waana qofka bini'aadamkaahi awoodda Ilaahay uu siiyey waa labo. Midna waa mid ruuxdiisa ah, midna waa tan jirkan iyo murqahan iyo alaabaha iyo waxyaabaha culus qofku ku qaado. Haddii tan gudahaaga ay xoog badan tahay, mid fakaraysa oo shaqaynaysa ay tahay, tan bannaanka waad xeeladaysan kartaa. Waddadaad wax ku raadin lahayd, qaabkaad u qaadi lahayd, midig ka martaya, bidix ka martay, waad xeeladaysan kartaa. Laakiin marka tan ruuxdaadu ay burbursan tahay oo tan ruuxdu ay aad u jilicsan tahay oo tabar daran tahay, waa mushkiladda ugu weyn ee maanta adoo dhallinyaro ku qabsan karta. Hadalka suntiisu ugu xoog badan tahay ee bulshadu ay dhallinta inta yaryar in badan ku yiraahdaan oo ku soo celceliyaan himmaddoodii dishay, keentay inay howlgab noqdaan sidii qof 70 jir ah, waa marka lagu yiraahdo 20 jir baa tahay weliya iska baashaal. Dadku waxay ku oranayaan markay ku arkaan adigoo shaqaynaya oo wax qabsanaya oo nolosha tan la lagdamaya oo qof wax ku ool inaad naftaada noloshaada u noqotid, markay ku arkaan inaad ku mashquulsan tahay, maxaad dabarka isaga jibinaysa? Maxaa intanoo saacadood u shaqaynaysa? Haddaad gabartahay waxay ku leeyihiin inaad wax dhashid ma rabtid, maxay tahay shaqadanaad maalin walba u taagantahay? Haddaad wiil tahay waxaa lagu leeyahay dhallinyaraa tahay faca dhinac ka raac, iska baashaal nolosha. Waqtigan aad ku jirtaa waa waqtiga noloshaada kugu quruxda badan oo aad mudan tahay markaad 60-70 gaartin aad ka sheekaysato oo xusuusnaatid. Baashaal iskaga jir, maxaa kaa qaldan? Laakiin mid baan kuu sheegaya, I'm talking about from life experience. Kama hadlayo anigu Google-ka waxaan ka soo qoray, dadka waxaan ka soo maqlay, kaagama warramay. Waxaan kuu sheegayaa waxaan nafahantayda anigu ogahay. Maalintan 20-ka jiray ma garanayaysaan 20-ka kusoo gaaray. Markaan 30-ka galana ma garanayo 30-ka goortaan soo gaaray. Sidaasoo kale geel 2 jir soo wada marbay Soomaalidu tirada, adigu taasoo kale aad ku jirtaa. Waxaan ku hubaa 20-ka haddaad maanta ku jirtid, 30-ka goortaad gaartay ma garan doontid. Waxaad leedahay hadda dhow 20-kaygii ahaa. Cimrigaaga inta maanta aad xoog badan tahay oo aad da'yar tahay, naftaada meel ku aadi oo nolosha wax qabso. Fakar oo wax akhri oo shaqee oo ha u aaba yeelin bini'aadamku hadalladay ku oranayaan. Inta kula yaaban maanta halgankaaga iyo shaqadaada iyo fakarkaaga iyo kartidaada, nicmo weyn baad iyaga u tahay, waayo tusaalaad u tahay. Tusaaluhu waa nicmo. Markaad bini'aadam kale oo ku dayasho mudan aad aragtid, waxaad ogaataa waa nicmo meel socoto oo Ilaahay adduunkan u dhex keenay si adigu aad u aragtid uguna dayatid. Markaad qof wax ku oola noqotid oo bini'aadamku ay kugu dayanayaan, ay jeclaysanayaan adigoo kale inay noqon lahaayeen, ogow nicmo weyn baad iyaga u tahay. Adigu naftaada haysi yaraysanin, nicmaad u ahayd, hadda u tahay, una ahaan doontaa mustaqbalka dad fara badan. Qof kastoo hooyo aabba dhalin oo adduunkan jooga, hibuu Ilaahay siiyey. Maalintaad dhalatay hibadaadu way kula socotay adigay kugu dhex jirtay. Inkastoo sannado badan ay kaa qaadanayso korriimadu oo taas way adag tahay in hibadaada aad heshid, laakiin markaad caqligaysatid ood iskuulka ka baxdid ama jaamacad ka qalin jabisid 20 sano markaad gaartid, badi dadku intaa ka hor way jiraan inay helaan hibadooda, laakiin dadku badankoodu 20-markii kor dhaafaan bay hibadooda helaan. Adigu marka waxaad isweydiisaa hibada Ilaahay ku siiyey kugu jirtay maxay tahay? Raadi taasaa dad badan maanta ay ku dhib qabaan helitaankeeda, adigayna kugu dhex duugantay meel fog ma jirto. Bini'aadamka dunida jooga markaad aragtid maanta waxyaabaha waaweyn ee technology-ga la soo saaray, ogow fikrad qof bini'aadama ku jirta ama qof si ay isaga mar la ahayd oo uu rumeeyey oo isaga ku duugnid waa hibadiisii uu bannaanka keenay. Taleefoonkaanaad haysatid, YouTube-kaanaad iga daawanaysid, mikrofoonada hadda wax ku duubayo, waxyaabaha aynu haysanno maanta dhammaantood tusaale inoo wada yihiin. Mar baa jirta ay fikrad keliya ahaayeen oo qof maskaxdii ay ku jirin, waana hibadiisii uu bannaanka taal oo aad arkaysid oo taaban kartid. Adigu hibadaada sida ugu sahlan aad ku heli kartaa waxay tahay bini'aadamku waxyaabaha xirfadaha oo ay qabtaan, maxay tahay tan ugu sahlan oo iyadoo kalgacal ula jiro? Si kastoy u dhib badan tahay, waayo si sahlanna aad ku samayn kartid, waayo sida sahlanaan ka wadaa kama wada inuu shaygu sahlan yahay.
laakiin adigii kuu sahlantay dhinac qabasho ahaantaada way sahlantay inaad qabatid. Way jiraan waxyaabo badan oo adag way jiraan, laakiin si kasto uu u adag yahayba adiga inaad u dhaqaaqdid ood qabatid way sahlantay. Taana adiga naftaada intay u soo noqoto ayay faa'iido weyn kuu tahay. Bini'aadamka ka faa'iideysanaya adiga naftaada faa'iido weyn ay kuu soo noqonaysaa oo ku qaba. Isweydiinna fahantaada maxay tahay waxa sidii doontaba ha u adkaato, waqtigii doontaba ha kaa qaadato, noloshaada aad si fudud iyadoo kalgacal ula jiro, xiise badanna ula jiro aad qaban kartid. Qof kasta oo ina ka mid ah hiibadiisu meesha ay ku jirtaa waa halkan. Qof walba dunida maanta wax noqday marka uu bilaabay waxaa markii ugu horreysay dad fara badan baa la yaabanaa, dad badan baa ku dhaleeciyey, ku eedeeyey, laakiin ugu dambayntii waxaa soo baxday dadkii isaga la fikradda ahaa. Ogow, malaayiin qof oo dunida joogta, laga yaabo luuqada kala gedisan inay ku hadlaan, weligaa aadan arkin, ayaa adduunka adiga kula mida. Fikraddaada iyo waxa aad rabtid inaad samaysid malaayiin kula aaminsan baa jirta, malaayiin kugu raacsan baa jirta. Adigu himmadaada hoos ha u dhigin, ha isyaraysanin. Bini aadamka hadalkoodana weligaa naftaada ha ku qiimeyn, hana ku cabirin. Dadka noloshaada kuwa kuugu dhow, aabaha, hooyada, walaalka, walaasha, eedada, adeerka, awowga, ayida, dhammaantood noloshooda sida iyaga u cuntanta, u qalanta, iyaga la qurux badan ayay u nool yihiin. Ma qof saaxiibada ka mid a ama bini'aadamka guud ahaanba ka mid a kuu yimaadaa jiro ku yidhahda nolosheeda sideen u noolaada? Ma jiro. Adigu maxaa fikradahaaga quruxda badan iyo himmaddan weyna kugu jirta iyo hammigaanad xambaarsan tahay bini'aadamka ugu bandhigtaa? Waxyaabaha keena bini'aadamku inay guul darraystaan waxna ku guulaysan waayaa nolosha tan. Kow, waxaa ka ah dadka kale u sheegitaankooda, cidna weligaa looma sheego hadafka nolosha aad degsatay. Marka aad wax tiigsanaysid rabtid noloshaada inaad noqotid, inta kaa agdhow caadi lama ahan, waayo sidii taariikh ahaan lagu soo socday ayaad hadda khilaaftay. Dad badan baa ku odhanaya caadi matid, laakiin ogow inaadan caadi noqonin baa wax ku noqonaysaa. Hadafyadan iyo waxaan aad tiigsanaysid iyaga way la yaaban yihiin, sax, laakiin adigu marka aad tiigsatid ood noqotid baa hubaal wax walba oo aad maanta samaynaysaa ay la noqonayaan caadi, inay waxaani macquul tahay, waayo waddo horay aan loo aqoon baad hadda adigu martay. Silsiladan dheer ee reerkaagu uu ka kooban yahay adigu waad khilaaftay, waad jebisay silsiladda. Haddaba naftaada marka aad rabtid inaad wax noqotid, ha ka cabirin bini'aadamku siday u malaynayaan. Waxaa lagama maarmaan noqonaysa in xaalado badan noloshaada aad noqotid qof aan caadi ahayn. Iyagu si kastoy u hadlaanna, hadalkooda iska ilow oo dantaada garo ku socoo.